mid la sheegay in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ku dileen deegaanka nambar 10 ayaa waanta waxa la keenay gudaha magaalada Muqdisho sida warkan uu ku yeegay wariyaha Cabdirsaaq Qaadan Qosolaaye. Meydadkan oo lagu sheegay tiri ahaan ilaa iyo 8 ruux oo shacab ah ayaa laba ka mid ah loo soo bandhigay warbaahinta sida uu u xaqiijiyay xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale weerarkaasi ayaa waxaa lagu dhaawacay ilaa iyo 8 kale. Dilka 8 ruux ayaa lagu sheegay in ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan military Soomaaliya oo uu ka mid yahay General Sheegow. Falkani ayaa lagu tilmaamay in uu yimid kadib markii dadkaasi oo beerahooda tabcanaya ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kadibna ay isdifaaceen halkaasna ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday nawaaxiga deegaanka lambar 10 ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kan xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow oo sharaxaya qaabkii dadkaasi loo dilay. Waxaan si buuxda uga cabanaynaa dhibaatada ay sameynayaan nimankaas jeneraalada ah. Waxaan arki jirnay jeneraal ama militari inay ilaaliyaan xuduudaha dalka, ay cadowga ka difaacaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa hadda inay xasuuqayaan dadkii maatada ahay ee deegaanka ahay ee shacabka ahay inay xasuuqayaan. Intaa kuma sinane haddana waxay u bixihayaan si u bannaystaan dhiiggooda magacyo been ah iyo shabaabaan dilnay iyo saasaan yeelnay. Adeer macaan, way caddahay shabaab meydkiisa iyo dhaawaciisa intaba lama arko. Ayaan la soo qaadan, lama keeno isbitaalada, lama keeno hay-adaha amniga, lama dhigo goobo gaara oo lagu soo bandhigo meydadkooda iyo tacadiida meesha ka jira. Waxaad halkaas ka dhadhansan kartaa inay hadalladaad soo yihiin kuwa been abuura, kuwa cadow ku ah dadka iyo dalkana ay xasuuq u geysteen ba'an. Waxaan leenahay oon dowladda dhexe ugu baaqaynaa oo ugu horreeya madaxweyne ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha amniga shaqaas iska leh inay baaraan, si dhabana ay u baaraan waxa meeshaas ka dhacay, ay kana run sheegaan. Ninka la yiraa Sheegow waxa uu mar walba ku halqabsadaa uu yiraahdaa looma ooyaanaan nala yiriye cid haddaanan u argudaya magacina soo celinaya oo dulmiga ahay, waxaana looma ooyaan naqan doona kuwii shalay xoogga sheegahaya. Hubkii baa gacanta u galay, abtirsiimidiisa iyo CV-giisana waa leeqaan meesha shalay ka yimida. Cid waliba way ogtahay. Waxaan kaloon ognahay Sheegow ninka la yiraahdo waa nin ku sifoobay, caamna ku ah inuu dhibaato ka huriyo meel kasta Shabeellaha dhexe, sida maaragtay Xawaadley iyo Walamoy iyo maaragtay nimankii la dagaalka uu ka kiciyay waa laga soo bedelay Shabeellaha Hoose, la keenay dagaalkii bari ra dhibaato uu ka geystay waa la ogyahay 70 qofood inuu hal maalin dilay ee usuri Shaaban laayay. Haddana waa tiyo kalentood ninkaas. Waxaan leenahay magaca oo wax ku dilaya waa dowladda Soomaaliya magaceeda, hubka oo wax ku gumaada hubkii qaranka waaye, shaarka uu gashan yahay iyo jeneraal ma u xirana wakii xoogga dalka ee asaanta lagu yiqiin. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya hadday ummaddan wakiil ka tahay, mas'uul ka tahay, hadday iyadu maare dowladdoodi ay tahay, waa in ninka Sheegow la yiraa maxkamad la soo saaraa. Maalintii saddexaadan dul taaganahay dadkii oo xasuuqay ee masaakiinta ahay, ee xoolo dhaqatada ahay, ee beeraleyda ahay, maalintii saddexaad ayaan dul taaganahay. Mana la duugayo, mana la duugi doono ilaa maxkamad laga soo taago ninka la yiraa Waafow iyo Sheegow. Cabdirsaaq Qaadan Qosolaaye, Kalsan TV, Muqdisho.